السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دوادا ميل ولب اجوكتين اصحابتا انو وحيران اي كوحيران جلال كينا وحاربنا صاحبنا وحنجوغنا وددي او امريكا او قليل سلام باركونتون الا قبلنا دان انتو وحيا هاتو كور وحاكي قدني طبانكي بوس او دراد علامينيني مالانتي عرفضا يكدنات مالانتي فديدات aan meeshaan aan toban boos aan kanna ma sha Allah dad badan oo guulisteen waxa jira toban kale oo boos oo ku dhigan oo isagana finta bar finta ah waxa wadna dad kala wadna hadii aan faacan qaadanay hadii aan fiicin qofka kamid ah oo alfaco oo qof soo dirsado qofkaas aan qaadanay ma fahanteen marka waxa rabnaa toban kan boos kale to ina aadno aan fiirino asxaabta kale to waxa leenahay muqaal kale share gareen saaxiibada hal wada gaarsiyo hal si wada gaarsiyo وانا فينت برفينت بس ما انتهينا في لعب وابحى اصحاب ايه صالة يستخدموا ايه بركو حربنا اصحاب ايه طبان كلا شيخ ودران واكنا وحوال هورتا دول كسيريسة عيبنا مكانو دول نظيفة واي مقالد وحبنا ومجرسة وانو دوم ده هاي كلي وحان سوق لنا وروريك ير وروريك اصلا وحوال وطدي انا يحرن لكن ان شاء الله وحرجين دولنا وتدين النوفر متى إلى هين نوفر نقول كن نقول برواقية واي نقول نظيفة واي أنا يا إسكالة سامالي محمد يا إسكالة تذكرنا وحولا قافنا وجرت واي جهر وحلا هنجري هل دل له هنجري أم هل قش لك حد واكتر بس نقول كم دام لعبري أو نقول كي لعبري أو تذكي عبرتين كبعد نقول كم حنقد إلا جاتو دل يدبيت مين البراية كتا ماشي عن جوجل معنا ما لك لو في سيفك ولا جتاجرو oo dul ah oo laga sii gataa jiro marka saaxiibtu waa maasin tihiin saaxiibada mar walba waxaan sheega waa oo aan nulka aan kiso bandhigo ay weydinaysiin laakiin deegaanka ma i weydisiin laakiin dad qaar aad jiro deegaanka i weydinaayna deegaanka yar rabnaa deegaanka aan rabnaa deegaanka aan sii soconaa deegaan noo sheeg waxa soo dhan dad i weydii waa jiraan waan geeyaa waa soo duwa laakiin inta ugu badan dadku waxa i weydiyaan dulkaan dulkaana waa 1500 booskiisu waa 1500 magaalada waxa u jira waxan dhawayn 6 km xitaa inoo ka yar yahay filaa maadaama wareeg oo taa wareeg aan galay laakiin hadda wada caadi lagu socdo wadaas caadi ilaa Soomaara marka saaxiibta waxa rawa saaxiibada ugu xiran dhulka u jeediin dhulka diifa kale aragay waxa wadna dadka aan wadna waxa rabnaa 10 kan kale to iyo 10 kala jiro oo badan oo ay kala fintiyaale meesh aku qaada lahayd qarto muhiimadu waxa way qofka dhulka qaadanayo inuu san haddu u baxneen dadka aad inta aad dhulka anta badan because dhulka dhul mustaqbal ay waay dhul wax taray waay dhul wax si koray waay hadda markoo 1500 yahay 1500 majoogo jiray 400 500 600 joogto illaa 700 waa ka tagay waa tilabsan because hormuud oo ku dhigay hormuud aad dhulka si kala kicisay qiimihiisa si socdo suuq oo leeyahay waxna markoo suuq leeyahay waa soconaa barasna waa kala qiimihi waa si dhalaa dhulka dhul si dhalaa fintiga dhulka dhulka fintigana dhul weyn waay waa dhul oo fint bar finti waa dhulkii hore la yaqaan dowladii siyaasadeed ee waagii siyaad bar la ka saaway dhulkii waa weyn ka ahay oo dhowr 1000 ka soo baxay marka ninkii inta 10 boos ka qaato oo inta 10 boos oo si qaato waxa waaye waa qoraysi marka waxa leeyahay asxaabta dalka dibadiisa jooga kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga waxa leeyahay hadii aad ka faa'iideysan kartid ka faa'iideysta adduunka waxa waa kirtil ayaan waa laga tagaa lama joogaa waa la dhimahaa nin walbana waxa waa ka tagaa marka waxaa la rabaa hadii wax sameynaysid inay wax ka haraan waa maqantaa waxaa jirta dalkan wadanka waa ka maqantaa waxaa jirta qurbaha jirta qurbaha marka aad shaqo u baxday wadanka waxaa ugu tagtay inaad soo shaqaysatid oo reerkaaga aad soo biilatid because inkastoo dadka waayga hore oo wadanka wax ka dhacay burbur ka dhacay waa laga roori nin walba soo waraar wadanki in wadamadan kale ka soo shaqeystaano meeshi nabad oo ilmahooda ku haysan karaano oo wax ugu tar karto marka waxa leeyahay waxa rawaa in mar walba nin sheego anigu ayga waweyntii waxay daawanayo dad iga waaweyn oo aniga dhali karo oo aniga akhli badan oo aniga cilmi badan ay daawanoyo marka waxa waa in cunug yar la iska wiil yar aan qahay oo ay dhali kartiin inta asaagay yar waa ku jiraa laakiin inta badan dadkii daabtaan waa dad aniga waaweyn oo aniga waayay aragsan oo wax badan la yaqaano waa marka annu waxaan jeclahay maadaama wiil yar ahay laakiin fikradeena la jeediyo hadii qofka oo muhiimad u yahay inuu deegaan qaato waa inuu deegaankiis qaataa haddii san hadda mu'taad u ahayn
oo wax yaasto inuu wixiis wax gashto oo beri wax u daro waxaan waxa beri hadda u baajid waa gali kartaa hadda berdhi waad qod laakiin lacag haddii iska haysid aa iska cuntid aan wax micinilaha ku gadid ama waxa loo joogtid haddii aa ku gadid wax ma daraysid adduunka waxaba ilaahay loo mar wax kusoo marsiinaa mustacmal intuu ilaahay wax kusoo marsiinaa waxaa la rabaa marka inay ka faa'idaysta marka waxaa nala socoto marti aa nala socoto oo asxaab kaleeta nala socoto dhulka markaan tagna ta dhulka waxaan joognaa dhulkii xabaalheeri aan joognaa maliisha mugta xabaalheeri aan joognaa wadadii america taagannahay oo hormuud hakad ahay marka waxaa rabaa asxaabteeda meel walba aa joogtiin in ila socotiin a ila shaqaysiin waxaan usoo baxnay hadda baawaraa soo ijaarnay baawaraa shidaal kusoo shubnay baa soo baxnay waxaan imaanay dhulkii imaanay dadaan keennay dadka haddii ay anfacaan way qaadanaya haddaysan anficinna waa yaalaa dad badan waa qofku waxa waaya dhulku u imaanaa dadoo soo dirsanaa qofka hadduu anfaco maa maasha allah dhul fiican waay gaal arag waay waa gadaha haddoosan anficinna dhulkii maba gadahaayba mafahanteen haddiisa anficin ma gadahay marka waa kana dhulkitan waay dhulkaa gaal arage waay teeda kale waxaa tiraahda meesha cabsicabsi waay ana ujeediin muuqaala duwe muuqaalka meesha nigi soo duwe ha ka cabsinin because anaa muuqaalkaaga soo duwe haddaana muuqaalkaaga soo duubi waana muuqaalka youtube kuusoo geliyay aad daawoosid aa arigoos inta wa qofii ku dhagooy qofii dhibooy qofii qashqashaadoo ma jiro wax barseesana ma soo maran si nadiifa oo nabada kusoo galay marka waxaa rabaa asxaabta igu xiran janalka inaad daawateen dhowr maraa waxaa arkay dhulka markaa deegaan soo geliyay iyo markaa dhul goof soo geliyay waa kala duwan tahay inta badan goofka waxa laga weydiiyaa dadka inta badanna goofka jira bikoo deegaanka waxa ladhaha 10 kun 12 kun 20 kun 30 kun 40 kun dadku ma haystaan dadkii haystan ilaaha u barakay ilaaha u sii badiyay qofka haysanna ilaaha u siisana u sii sahlo ilaaha asiiyo marka waxa waaye asxaabta idinka waaye marka haddii aa qaadaysiin iyo haddii aa dhaafaysiin laakiin inta badan waxa arki waxa mar walba goofka soo geliya waxay tahay waa la jecel yahay in la jecel yahay baayo loo qabaa wixii raqiisa dadka waa jecel yahay dadka wixii raqiisa ee ku dhaaf raqiisa ahaado qaali ahaado kul iyaga waa ay laafiyo ku yihiin waxayna ugu yihiin aan u jecel yihiin aan u rabaanna waxay tahay asxaabta inta badan way jecel yihiin marka waxaa nagu sheekeyno waxa nagu faa'iideyno waxay tahay intaa wax haysatiin wax gata ama deegaana ahaato ama goofa ahaado wixii gadan kartiin gata magaalada aad joogtiin ama wadamada aad joogtiin idinka ma leediyiin sharciga haysatiin dhalashaa haysatiin degnaashaa nala siiyey laakiin waxaa kasii qurux badan waddanka aada u dhalatay because waddankaas 90 warqad taagan deen dhamaahayn wax lee kugu socdo stress socdo waali socoto waay mafahanteena fila asxaabta marka inta badan inta gadaan igala soo qabsatana muuqaalka waxaan leeyahay dhulka xabaalheeri aan joognaa dhulkaana dhul finti barafinti 10 boosaatu kana soo bandhigahay waa odaraadna soo bandhigaha calaamiina buubuufinahay dad gateen maasha allah dadku waxa wacana markay gataan waay aminaan ilaahay iyakana ha amino ilaahayna ha xifdiyo marka waxaan jeclahay inta badan markay sasokor usoo gayaan ay buufiyaan dadaa la socona waxaa dadkaas inaa qancino idinkan ni qancino marka waxaan leenahay asxaabta kale qaaliga muuqaalka hala sheergare saaxiibada hala gaarsiiyo 10 kale finti barfinti ilaa 10 kaleeto finti barfinti boosas badana finti barfinti ahayna iyo finti barkuntishee haddii la dhammaysto markaas hadii la waayana finti barkuntishaakusiha haddii aad tiraadan finti yaa rabaa intii la helaa waa raadi mafahanteen marka asxaabta halaga faa'idaysa leeha meel walbaa joogtiin nabadgelyo